قدومي هاقول الكشف الذي هو سوى يهليان سراكيل عيدان ايا كورميري حرادة عيدان كبوليس ملتاريه كتا لديغان كجزيرا حرادة نو كورميري قدومي ها وحاكو هلين ايا سراكيل عيدان او كتا سن بوليس كسوماليا قيبتا كونفور قلبان سراكيش نيسا اي ديغان كا يدونا اي قدا حرادة اي كسو دوييد تلس كسي دحي لباتناد انقوغار اي عيدان مدى بوليس ملتاريه مامل كديغان كجزيرا يحبنا كلاه قدومي هاقول الكشف الذي هو سوى محمد إبراهيم باري ayaa saraakiisha qaybooda kala duwan waxa uu ugu digay inay isku dayaan inay dhacaan dhulalka maadaama halkaasi dhulalku ku yaal ay leeyihiin dad shacab ah waxaan oga digaynaa horta marka koowaad cid kasta oo ku shaqadaasi in la kula jirta in ay ka digtoonaadaan oo cid aan ku qabanana aan la tiigsan doono dhanka cadaaladda sidoo kale dadka ayagana lagu gaaday barnaamijyadaasi lagu sameeyayna waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan aysan marnaba aysan qaadanin barnaamijyadaasi iyo dokumentigaasi been abuurka ay Cabdirashiid Deeyaha ama suuqa madow lagu bixinayo sidoo kale waxaa jiraan database oo Koonfur Galbeed guud ahaanteed ay sameysay oo ah sawirlooga rasmiga ee Koonfur Galbeed dowlad goboleedka ay rumaysan tahay kaasoo leh database rasmiga oo xogtiisa ay ku keydsan tahay meel walba la tagay iyo waqti walba ay noqotana la heli karo midaas ayaa dowladda Koonfur Galbeed ee go'aan ku gaartay inuu qof walba uu qaato ayadoo ay ugu horeeyso deegaanada laga bilaabanayo ugu horeeyso degmada Afgooye oo mar hore ay hore uga bilaabatay deegaanka Jasiirada oo hoos tago marka waxaan doonayaa qof walba oo doonayo inuu sharci rasmi u sameesto inuu kaga qaato in deegaanka Jasiirada in maamulkiisa uu la xiriiro kadibna maamulkii in magaalada Afgooye ee degmada Afgooye toos loo la xiriiro halkaasina uu iska diiwaan geliyo database ayadoo ku jirto ee naqshadii rasmiga ah ay leedahay deeq Cabdi Jaamac oo ka socday ururka 202 guutada 320aad ee dable xooga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Jasiirada ayaa dhankiisa ka hadlay amniga deegaanka iyo siday u sugeen ciidamada police military dalko dhan inaan amnigiisa ka shaqeyno hadda meeshaan joogno waa Koonfur Galbeed laakiin anagu waxaan nahay ciidan federaal ciidanka federaalka waddanka dhan buu ka shaqeeyaa waajibaadka saarna waxa weeye inuu xasiliyo amniga wax kasta oo amnigana ka soo horjeeda ama dhib ku keenaya waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan ay ka hortagaan oo kow ka yahay cadowga waddanka ragaadiyey argagixisada guddoomiye waad mahadsan tahay booqashada maanta ugu soo booqatay xerada ciidanka aad u korgelisid xaaladda ciidanka iyo deegaankiisa kolley indhahaaad ku arki doontaa xerada kormeerada kormeeri doontaa ciidanka waa arki doontaa deegaankana waa deegaanka de mas-uulka waa hayd deegaanku waa maamulkiisu waa shaqeeyaa laakiin waxaan rabnaa intaan in laga soo hormariyo oo deegaanka waxaad moodaa inuu deegaamada kale uu ka dambeeyo meel istaraatiijiya oo wanaagsanna uu ku yaallaa oo hadda indhaha dhan ay hayaan waxaan filayaa meeshan inay bedeli doonto caasimada sida hadda garanaysaa ay ka muuqato gabagabadii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare ayaa ku ammaanay saraakiisha qaybahooda kala duwan sida police militaria iyo ciidamada NISA ee ku sugan gudaha deegaankaasi sida ay ugu qayb qaadanayaan sugidda amniga maadaama dalku ku jiro dagaal ka dhanaa dagaalmayaasha Al-Shabaab idii mahadcelineyna waxaan idinka mahadcelineyna amniga aad sugeysiin dadaalka aad wadiin howlgallada aad samaynaysiin ixtiraamka iyo tixgelinta aad shacabku haysiin intaas kadib ciidan mar walbaba dhibaato ayaa ka dhacda laakiin dhibaatada ciidanka ka dhacda waxa mas-uuliyadeeda ugu sarreysa leh waa taliyaashooda ciidan ma xumaada la yiri balse taliyahooda xumaado marka taliyaalka hadda ilaa haddeerta waynu ammaanan yihiin laakiin waxaa idinkula dardaarmaynaa inaad amnigaas sii adkaysaan ixtiraamka aad dadku u haysaan aad sii adkaysaan aysan dhicin laalaabka kale oo ciidamada lagu aqoon jiray oo ay ka mid yihiin in dadkii lagu soo laabto in maamulka hawshii uu qaban lahaa oo mas-uuliyaddii uu lahaa inay ciidamada ay ka shaqeeyaan oo ay ka mid tahay dhulalkii in ay ciidan faragelinayaan oo leeyihiin dhulkan hebel iskale hebelaan u fulineyna ciidan la yaan la arkin waxa mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay amniga markaad sugtiin in aad maamulka deegaanka aad la shaqeysiin maamulkaasi heer deegaan heer degmo ayuu xiriir la leeyahay heer gobol ayuu xiriir la leeyahay ilaa heer dowlad goboleedka laga gaaro ilaa dowladda Koonfur Galbeed laga gaaro intaas ayaa xiriir wada leh xiriirkaas
ايا ادينك لدينك ربا ان اد لا شقيسين او سلسلاداسي وخي غوانا وخي محلها دولتنمداسي كوسابسن اي غوان سو غارتو فولينتينا اتيدا ادينك لدينك ربا عبد الفتاح منور باهينتا دلسن فوغيسيس فرحدنا هدي اد جوجتي دلال كميدو ويوروب يو كي كندا استراليا اما نيوزيلاند حوالده وول ريميت waxay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ka herkaaga dadka jecel shahay Premier Wallet